waxa weeye baryahan dambe waxay nagu soo fool noqday, inagu soo fool saaran oo mawjada ah ama sida doktorka u soconaya waxa la yiraahdo drugs, khamro iyo xashiishad. Habeen walba xalay ugu dambeysay waxa la qabtay, barba la qabtay xalay oo ugu dambeysay. Khamrigaasi wuxuu si toos ah u socday sida mawjada. Midka la qabtaa wuxuu ka yahay 100%. Waxaan idiin sheegayaa warbixintii sanadka. Sanadkii imika dhammaayay 2020ka. Bileysku wuxuu sheegay in 1001 qof la qabtay oo iibinaya baalka. Intii ka dambeysay wali lama keenay tiro koobkii. Laakiin 1001 qof baa la sheegay. 1001 ka qof. Haddaynu xisaabino dadku iska fadhiya hadii la xisaabiyo qof waliba intee uu sharaabinayo weeye. Imisa khamriga cabaysay? Haddaynu ku dhufanno xisaabta, haddaynu 1001 qof mid iyo 100 tir markaas ku celis, haddaynu 100 tir bahaayeen, waxay noqonaysaa 100 kun iyo 100 tir bay noqonaysaa isku celis. Haddaan xagga ugu hooseysa idin ka soo qaado, haddii matalan Soomaaliya 10 kun oo qof haddii cabto khamri. Haddaba Soomaaliya oo 10 kun qof haddii daraaga cabto bil iska daa, maalin iska daa. Haddana sanadkii waxay keenayaan 10 qof mid iyo qof waa 20 kun noqonaya. Haddaba sanadkoo dhan ayu ninkiisa wuxuu keeni karaa nin iyo 1 qof waa 20 kun qof noqonaysa. Sanadkii dambe 20 kun imisa noqonaya? Haddana min 1 kun fadno, haddaba nin bay keenayaan waa 40 kun qof noqonaya. Waxay idin sheegayaa 3 sano gudahood inay 100 kun sano u dhaafiso, ama sheekh ahow, ama shariif ahow, ama siyaasi ahow, ama macbushiri. Waxay noqonaysaa aakhirsaanka guri walba inuu ka soo toosa 2 ama 3 cabsina taragisti. Leanna markay 40 kun dhaafto, ama 10 kun dhaafto, waxa waa la xalaasanaya, way baahaysa. Markii baahdana, dee waxay noqonaysaa maxayday inay maxayday la xalaasado. Oo xalaal la xalaasaday dee. Deetana ay noqoto maxay? Had iyo jeer ninka taliyaha bilayska Ilaahay cimri ha u dheeray wuxuu ku hadlaa uu yidhaahdaa waan ubadkiina ilaashada waar waa laynala dagaalamay isagii bilayskiisuba waa ka dhagaleedii moo maqlasaanba haddaad maqaxiyaa soo marto ama statistics qaato soo dhex marto maqaxiyaa waxa uu dhagay jalaq maqlayaba ma laha. Dadku waxay ku hawlayeen xisbi yaniba xisbi loo dhiibay, yaniba xisbi laga qaaday, iyo hawarba xisbi ku beertay, hawarba xisbi laga qaaday umay dadku. Sheekada ka socota hadafkeena oo dhami Soomaaliland haddii soo dhex marto suuqa waxa laga sheekeynay waa xisbi iyo nin wax Allah wax kala hadlaya ma jiro. Dagaalkana ku socda meesha waxa leenahay qolo adnan yar soo hadhay kuwa sagandiri ka baxay ee joogay bilaa amalka, kuwa quraanka xafiday rag iyo dumar, kuwa jaamacada ka baxay rag iyo dumar, kuwa shaqada qaranka la qoray rag iyo dumar. Waxaynu gelaynaa magaalada hal sano oo olala ah oo xageen olala ka qabanayna. Waxaynu ka qabanayna olalaha labada dhinac, baadiyaheena labada dhinac, dhinaca waqooyiga iyo dhinaca oogada. Waan isqaybinana haddana dhalinyaranahay waxa jira dhalinyaro urura dhalinyaro jira oo fara badan, gobol walba way ka jiraan. Waxay qabanayaan dhulka aanay cilmigu gaarin, aanay dugsigu gaarin, ee reer miyigeena ay dayacan, ubadkeena dayacan reer miyiga. Ubadkeena wuxuu taqsiimaa reer miyiga, buuriga taqsiimaan. Oladaynu ka galayna waxbarasho ah. Under age-ka, wixii 7 jir ilaa iyo 15 jir inta u dhaxaysa, waa 1 sano kaliya ama waa 2 sano. Oo tabarucaada, waxaynu qabanaynaa oladaha. Inta waxaan leeyahay waxa weeye, dadka reer Soomaaliya ee qulqulchooga qolo kale ay hadlayo aan doonayo in iyagana yar tilmaamo oo la magac baxay intii halkan ka tagen aan la yar kaftama ah qulqulchoog ba la raah qulqulchoogo oo wanaagsantii alaas soo shaqaysaa dadka soo xogsataan dadka biil baa soo dirtaan waa fiicantiin laakiin wali hadalna qolidi aad meesha ka tagteen ee qulqulchoogo bixiseen waan idin tabayna waxaan ka tabayna waxa weeyeen waxaad ka tagtay wadan uu ragaadiyay jahli iyo faqri iyo qabyaalad.
waxaad tagtay waddankii cilmiga lahaa, waxaad tagtay waddankii faqriga aad tabaysay inuu qaniimad leeyahay, waxaad tagtay waddankii aad lahayd qabyaalad ma leh ee u gudubtay, balse waddannimo kuguma jirto. waxaan la yaabanay ummadaha ilaahay kaloo dhan markay dhoofaan ay qurbaha tagaan daxoobay soo bartaan waddaniyad. ninkaa markuu waddan yahay waddankooda wuxuu soo bartaa ilaa fayras waal weerkii dagaalkii koowaad adduunka kuu tegay ilaa maanta kuu tegaya. weli nin injineer intuu ka soo noqday kumuu soo noqon waddanka. weli nin biology jiga yaqaana intuu yimid miyuuna biology jigaan aqaana. weli nin tigin maxayda ilaa odhan macdan baa soo saaraya kamuu iman. weli nin yidhi basrol baan qoodaya waan garanaya kamuu iman. weli nin yidhi waxaan siidin samaynayaa maxayda injineer wada fiican weli kamuu iman. waa la yaab waddan baa ka tagtay dee jahliyaalo. waxaa la garan laayay iminka madaxweyneyaasha hadda sharax ku dhawaaqay yiraahdaan war waddamo waddamo ka goostay baa jira oo dana horumar gaadhay sida Taiwan, Thailand, Pakistan. ninka Pakistan for example Pakistan dhowr iyo kontankii in hadba filan xilliga ka gooday Hindiya waa 3 milyan ma gaadho, waa 7 milyan meelaha 7 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Hindiya waa 1,300 milyan. dhalinyaradu maxay sameysteen? markiiba biolojiyada ay barteen laba shay ayay markiiba qabteen. markii ugu horreysa waxay qabteen waxay taageen warshadihii daweynka, mar labaadkiina waxay taageen warshadihii hubka laba marin inaga. laakiin ilaa kii dagaalkii koowaad tagay ilaa ka maanta jooga hadii aanu ma arag ninkii arkay u sheegaya nin yidhi waxaan sameynayaa biolojiyad baan soo bartay waddanku wuxuu kaa tegaya wuxuu kugu soo noqonaya isaga sidii siya dabiilka soo dirtaye cilmigii mee nuxurka waxaa leeyahay jaaliyadaha reer Soomaaliland ee dibadda ku maqano waardee waddaninimo qaato dalka waxu soo barta waddaninimo qaata oo waddanka waxu soo barta oo injineernimo soo barta oo soo birta loo dhaalay ciidii loo dhaalay inta soo barta Shiinaha lagu dacaydeen jiray Shiinaha ay wax lagu dacaydeen jiray waxuu qaawisay oo qaawisay xidid waxaanu maayda soo qaawisin waxa la wax soo qaawisteen ma jirto bakeerina maayda soo qaawisay sala sameeyo hadda soo baratan ciidaas sa loo dhalaali hadda soo bartan birta lagu dhoofin leen birta lagu filan dhoofin ay lagu filan laakiin ummadna 100 sanadii 100 ka tirsan dhoofisay oo wali birti dhalaan ciidi aan dhalaalin garanayn oo aan biolojiyad garanayn oo injineer lahayn oo teolojiyad garan lahayn wax la wax garan san jirno kugu soo noqday waddan jaaliyo ka tag isaga jaaliyo kugu soo noqonaya ma faa'iido maxaa faa'iidis qofku dehabina waxuu cunaa habina waxuu waayaa calaas soo shaqaysan laakiin dee waana soo barasaa cilmi waddankaaga waddan intee noqotaa ma garatay waxaan leeyahay qolina arjaa maxayda jaaliyadaha canaaniga ma ahee waa wax tilmaame waxa samaysaan balse waqabtoonta ubadka dhulka wax lagu baranayo ee waxa ay yaalaan warshaduhu ee yaalaan dee tignoolajiyadu taaruurta caruur geeya hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan codsaafi ah iyo weliba
قيمة هذا الشباب كحرنا وشركة حلك وذي ذهب شيل جروب وحي الله عقد جانا يسوي وحي الله عقد رئيسه بلنتين وذهب شيل جروب